قار كميدا اسمدا قبل كان عين اوغو هرايو سلطان سعيد عثمان علي قرا سليمان بورالي آدن ايغو مانتا شر صحافدات كو قبطي مغالدا بو هودلي ايا waxay ku baaqeen in maalinta itliinta ay ka dhacdo bo hoodle hadii ay baha wadalo ogolaado isoo bax balaaran oo roobdoona markale ilaahay subhanahu wa ta'ala looga barayo inuu keeno raxmaad degdeg ah sidoo kale ismadu waxay ku baaqeen in maalinta itliinta guud ahaan gobolka cayn laga soomo dadkuna ay soo baxaan waxaana hadalkan ka soo yaray ismada gobolka cayn ku soo beegmaya xilli biyo la'aanta ka jirta gobolka cayn ay ka sii darso iyadoo ceelka riigaana haatan uu yahay mashquul oo xooluhu ay aad uga cabayaan isla markaana aan u qaybsami karin magaalada iyo waliba xoolaha iyagu baadiyaha ka imanaya waxaana waraalkaas ka hadlay garaad Sulaymaan Buraale Aadan iyo Sultan Siciid Cismaan Cali sidoo kale ismadu waxay ka hadleen qabashada shirweynaha Khatuma 3 ee dhawaan la filayo inuu ka dhaca degmada Tareex bismillaahir rahmaanir rahiim sida aynu ka warqabno roobkii xilligii uu dii jiray wuu daahay daahista ilaahay baa ku shaqale oo cidna lagu eedayn maayo ilaahay baana markuu doono waxaana siinaya sida aynu aaminsanahay dad islaam aynu nahay waxa inaga la nooga baahan yahay waxa weeye inaynu ilaahay barino inaynu ducaysanno inaynu isa saamaxno inaynu wax isa siino inaynu dadka dacafada ee aan waxba haysan ee hantida yar ee abaartu hayso aynu wax tarno biyaha wax ka siino cuntada wax ka siino haddaynu waajibkaa gudanno ilaahay waa inoo naxariisanaya dunuubta aynu galnay haddii laynagu qaado ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaan laynagu qaadine dembiyo badan baynu galnay si caama iyo si gaaraba ilaahay waxaanu ka baryaynaa dembiyadaas inuusan inagu qaadin inuu inoo dembi dhaafo inuu maalinta isniinta waa inoo soon iyo innagoo isa saamaxnay iyo garoonka taasoo aynoo ballana innagoo sooman ha la soomo isniinta ha la soomo dadka waaweyna islaamkii ha soomeen hana la iscafiyo garoonkana ha loo soo bannaanbaxo dadku sidaasaan soo jeedinaynaa ilaahay waa inaga aqbalayaa ilaahay waxbu ina siinaya sultan haddii aan inta ka gudubno oo dhowaan buu camaad ka soo laabateen shirkii Tareex maxaad ka labar socotaan shirkaasi dee adduunka waa laga dhagaystay oral iyo qoraal waa lagaga dhagaystay waxa uu fali inuu shirka qabsoomo yaa lagu heshiiyey shirka dulbaanta khaatumo inuu qabsoomo yaa heshiiska ugu galay waa kale heshiis lagu galay abdi weli ballanqaadkiisii la kulankiisii iyo gogoshiisii inay iyaduna ay suurowdo waxa kale oo lagu waxeeyey wixii kala raacraacade waxyaal kale waa weheliyeen haddii maanta aan roobdoon rabbi baryayo waxyaalaha kale dadku ha wada tashaday uu weeya ahay hana aamino rabbina ha aamino dhulkiisana dadku ha aamino nina laba nafood ma leh ninkugu saaxad gudbasa xoog wax kaaga doonaya naf qudhu leeya adna naf qudhaata dee heshiis intaasee shirka Tareex Sultan idinkum ka qaybgalaysaan baa ismaad tihiin gobolka cayn waxaan uga qaybgalay waa ka qaybgalaynaa ilaa idinkiisa abaarta marba dib waxu yar riixaysa waa laga qaybgalayaa insha allahu tacaala waxaa la soo saaray dhaqsar telefishka calamiga ah ismaane channel ma yaba buu hore ee xarunta gobolka cayn